kusoo dhawaada main public news connect akhbaaraadkii raadiyaha main public ka baxay isbuucii lasoo dhaafay. kusoo dhawaada main public news connect anigoo cabdi iftin ayaa barnaamijkan idin daadihinaya. intaanan barnaamijkan u gudagelin, waxaa naga xasuusin ah in barnaamijkani uu kusoo kordhiyey barnaamijyo muuqaal iyo weliba qoraal ah oo warar xasaasi ah oo la xiriira arrimaha gobolka. haddaba si aad u hesho, waxaad booqan kartaa mainpublic.org/connect ama waxaad gujin kartaa qaybtan hoose si aad wararkaasi muuqaalka ah iyo weliba kuwa turjuman aad u hesho. haddaba maanta waa Jimco, waxaan Febraayona waa 4-teeda, sanadkana waa 2022. haddaba qodobada wararka ugu waaweyn isbuucan aan barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid ahi: gobolka Maine ayaa sida caadiga ah soo wariyey kiisas cusub oo dheeri ah oo weliba la xiriira arrimaha caabuqa COVID-19-ka. kiisaskaasi oo ayagu gaaraya 1,534, iyadoo weliba laga duulayo tiradii ugu dambeysay ama xogihii ugu dambeeyey ee 2 isbuuc ee lasoo dhaafay. laakiin saraakiisha gobolka ayaa ayagu sheegay in tirada saxda ahi ay tani kasii badan karto, iyadoo weliba ay jiraan cariiri xagga isbaarista caabuqa COVID-19-ka, iyadoo la sheegay inuu aad u sii fidayo. weliba sidoo kale gobolka ayaa isla talaadadii soo sheegay tiro dhimasho ah oo la xiriirta isla caabuqa, tiradaasi oo gaaraysa 13. qalabka la isaga baaro caabuqa oo bilaash ah ayaa iminka laga heli karaa xarunta YMCA ee ku taala degmada ama deegaanka Auburn. waa marka ay saacaddu tahay 10:00 subaxnimo ilaa 2:00 galabnimo maalmaha Isniinta iyo Khamiista. haddaba uma baahnid inaad wax ballana aad samaysato, waa un tagi kartaa halkaasi. xarunta Southern Maine Workers Center loo yaqaano ayaa iyadu qabatay banaanbax talaadadii si ay u muujiyaan diidmo ay ka qabaan go'aan ay soo saareen golaha deegaanka Portland oo weliba go'aankaasi uu ahaa in la joojiyo cadadka mushaarka ay dadku qaataan magaalada gudaheeda. haddaba cadadka mushaarka ahi ee magaalada Portland ayaa iminka jooga $13 saacaddii, laakiin ilaa 2 isbuuc bishii Janaayo mushaarka shaqaalaha ee ayagu yimaada shaqada xilliga lagu gudi jiray kala guurka ama xaaladii degdegta ahayd ee caabuqa COVID-19-ka ayaa tiradaasi ama mushaarka ayaa isagu gaarsiisanaa ilaa $19.5. haddaba mushaarka saacadaha ah ayaa hoos u dhacay 13 kadib golaha deegaanka Portland oo ayagu go'aansaday inay joojiyaan xaaladii degdegta ahayd ee lagu soo rogay magaaladani Portland. xubinta golaha deegaanka oo iyadu magaceeda loo yaqaano Victoria Pelletier ayaa iyadu taasoo iyadu weliba u codeysay diidmada xaaladda degdegta ahi ayaa sheegtay in shaqaalaha muhiimka ahi in looga abaalmariyo ama looga abaalmarin doono halistii ay u mareen ama usoo mareen markii ay shaqeynayeen xilligii lagu guda jiray xilliyadii ugu adkaa ee caabuqa COVID-19-ka. haddaan u gudbo qodobka kale, hay-adda loo yaqaano Mano on Mano oo iyadu weliba ah koox aad u taageersan dadka soo galootiga ahi ee isla gobolkani Maine ayaa weliba qaasatan dhanka bariga ayaa iyagu qorsheynaya inay weliba sii fidiyaan barnaamijkooda daryeelka caruurta ahi. waxaa mahad leh ayaa la leeyahay kadib dhul ballaaran oo ay iibsadeen taasoo weliba ku dhigan xaruntooda weyn ee ku taalo deegaanka loo yaqaano Bellbridge. haddaba barnaamijkan oo loo yaqaano Rayitos de Sol ayaa bixinaya daryeelka caruurta, weliba ayagoo ku bixinaya Ingiriis ama Spanish. haddaba waxay u adeegaan ayaa la leeyahay 12 arday. haddaba kadib markii uu dhismaha ay iminka gacanta ku hayaan uu soo gabagaboobo, waxa ay awoodi doonaan inay weliba u shaqeeyaan ilaa 40 caruur ayagoo weliba isla markaasi sii shaqaaleysiin doona caruur tiradoodu ay gaarayso 8-10 caruur ah. haddaba warbixin ay soo dhigeen website-kooda Mano on Mano ayaa ayagu sheegeen in ay
ku jiraana soo gabagabeynta xaruntan cusub inta lagu guda jiro bilaha soo socda. Aan u gudbo qodobka ugu dambeeyo, dhowr qof oo ka yimid Ciraaq iyo Soomaaliya ee ku sugan ayagu Maine ayaa bilaabay ganacsi cusub oo weliba ah dharka iyo dahabka. Isra Enan ayaa oo weliba ayadu ah aasaasaha xaruntani dharka iyo xijaabka ee loo yaqaano Muharra Collection ayaa ayadu sheegtay in iibsashada dharka xijaabka ahi ay tahay mid cariiri ah gobolkani Maine. Ayadoo weliba ay buuxinayaan boos ka banaan suuqa, ayaa Enan oo ayadu ka timid Ciraaq waxay rajaynaysaa, ayay sheegtay in ganacsigeedu u caawin doono dumar iyo gabdho fara badan oo muslimiin ah si ay ugu xarakoodaan xijaabka xirashadiisa. Sidoo kale ayadu walaasheed gabar loo yaqaano Iimaan ayaa bilaabaysa dukaan asagu lagu iibiyo dahabka oo ay rajaynayso in dumarka ku nool magaaladan oo weliba ah bulshada muslimiinta ahi in ay wax weyn ka qaban doonto. Awdiyaal, halkani waa Maine Public News Connect. Haddaba anigu waa cabdiiftina barnaamijkan idin sii daadihinayay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan sii qaybiso adigu ka heli karaa YouTube, Facebook amaba barta mainepublic.org. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad iska diiwaangeliso warqadda isbuuclaha ah oo warar muuqaal iyo weliba kugu turjuban kugu soo diri doona emailkaada. Warkii waa inaga intaas. Haddaba tan iyo isbuuc dambe intaan ku kulmi doono barnaamij midkani la mid ah. Dawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته. Maine Public News Connect waxa suurageliyay taageerada ay bixiyaan shakhsiyaad iyo sidoo kale aasaasayaal ayagu ku kala sugan dhammaan dacallada gobolkani Maine iyo waliba Seaport Credit Union iyo Avesta Housing. Waa laba urur oo ay ayagu ka go'an tahay inay isbeddel ka dhex sameeyaan gobolka Maine gudihiisa. Seaport Credit Union waxay ku hayaan hab cusub oo xal raadis u ah arrimaha la xiriira bangiga iyo taageere ay u hayaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. Si aad wax badan uga ogaato, booqo seaportcu.org. Waa ay ku mahadsan yihiin bulshooyinka cajiibka ah ee kala duwan taageerada ay u hayaan barnaamijkan. Maine Public waxay ku faraxsan tahay in sidoo kale ay iskaashi la sameyso Amjambo Africa, warsidaha rasmiga ah ee gacansaarka la leh Maine Public News Connect.